Liebang, weba la king haisle, and ya kufsati, Miguel. Kurikas, kufsi, women, gubela wasi, up to now, Miguel. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh, ashab taqaligat banidin salam in Amil Kustu Choktan. So the way. Channel Kad Nagadawan is san, wahal abur, I will be le. Ahi. In anta illahal, so wa yasminale, in an kayak for the ya wahal abur, I will be le. Magaratin channel kiana xadee caawant oo iska furtay oo iska wata bal waxaan ku soo dhaweynaya martida magaratin way hala braan adeer baa mahadsantahay channel kiina inta la saynala maamushay waan yasmina le wa markii ugu horeysay aan ka soo muuqdo ay ka soo muuqato ah markii ugu horeysay aan isbaranaba meenaga isbarnay ma hawlo ma horan isku naqaanay laakiin markii ugu horeysay channel ka soo muuqdo YouTube-kaaga ha aan isbarnay YouTube-kiisa isbarnaa laakiin sema ha markii ugu horeysay isbarnaa macnaha sarana horan isku naqaanay laakiin chance ma isku helnay way yahay een haga channel kida markii labaad ama markii saddexaad aan sii socdo mooy oo ku raftay een marar kale way hareen waxaan maanta doonayaa in barnaamij ka hadalno ee barnaamijkaas waxa weeye nin u tagay u boqday calaashay gurigiisa ku boqday midan tagid waa sabootin aad u sabootin haa sabootin mega barnaamijkaas doonaa ka hadalno barnaamij runtii u baahan in la iska waaci galiyo waxyaabaha soo kale ee bal waxaan yara jaclaysaa markii hore inaan idii soo badhigno bal muqaalkan ka hadlayno iyo sidoo u hadlayo iyo waxa meesha ka jira kadibna aan isku soo noqono horta cawl bilow aan ka dhexgalada raaliya waxaan horta maqli jiray inaan baa la kufsad wallahi waa arintii soo wariya sax laakiin maanta waxaan igu maqaala igu noqotay xadina igu noqotay la igu wari nin baa la kufsaday magaraas waa arin laga yaabo waa arin laga noqon dumar baa kufsaday sooma deemad weeyay deen dumar yey nin yey kama kala saar karno cadeyn karno waa ninka nin u tagay de waxaan ku waxaan nin kuma sheegi karno naagna kuma sheegi karno marka waxaad ka soo arki doontaan muqaalkan idii wadno horta muqaalku waa muqaal yar daqiiqad soconaya aan doonayaan ka hadalno aan falanqeyno bal muqaalka ma ka horan la soo yaraarka oo la soo daawada waa kan Liban, weba la king haisle, and ya kufsati, Miguel. Kurikas, kufsi, women, gubela wasi, up to now, miris, and kugaden, mila mari, and tell kila jerti, wala kagadi, mila jeti, and took off estimali, ocher and jere, stab, adobe, and winkish, and moon, quarha, and wise and so bidden. Stab below, let the mother nuke shake. Weba kurika say to. Senior lan leero baawr ku si galantiis ku wadi baawr ka lan kille moosh dhuguido yar adu ya wadi senior wadi ku si farhanga isla saarnaayeen aniin harrahi unugaasi to kaam kal nasir ora ka aragni kaam kal nasir ora ku wadni nasiru se jiro se jeeni senior midii unug baawr ka si link dije li shal gemi ya usin bruusko goob ku si mataaban jirshe ani farhangna unuga istamaan qab kan istamaalan adoo horta fiiriyaas horta fiiri qab kan istamaalay lan ka suwal ku sibi lan ka bilaawe lan ka kiigi qab kan farhang huse farhanga suwal ku sibi okay sadooda arkaysan ba muqaal ku muqaalka waa muqaal laga naxo waa muqaal laga xishoodo waa muqaal nin weyn nin weyn ku hadlay leey waxaan ku kufsanay afar nin iyo saddexni adoo yaa saddexni adoo saay ku kufsan gaari baan ku qaadan soo qabtay talabaad wada ka saaran laba dibla loo xiray waxa xiran yahay ee deeragii ba ka baqday si weyn ku samayn wallahi waa arintii soo wariya marka waxa la weydiiyay su'aalo badan sida halkaad la marteen halkaad la marteen ba kamid ahayd ee imsad ku kufsateen taaduu hadalada badan oo noocaas la weydiiyay waxa uu sheegay isaga iyo qaar kale inay haayeen ee laakiinse de maxay oran karnaa arintan horta arintan ma oran karno waa arin de yaani fudud ma oran karno waa arin culus waa arin ceeba waa arin lagaga riday cumaamadahi ragga Soomaaliya waana ceeb inuu maanta iraahdo nin rag nin rag aan kufsaday de haatan dumar baa de dumar haduu kufsado waa bad wax la oran la waa gabadh dumar garanaysa laakiin haday sheekada rag marayso de anagu waxaan isleenaa guriga isku xidhan wax war kale ma jiro horta beena ma si ma kale eego dumar kii markii chance loo waayay dumar kii loo waayay meesha ay ka dhacday hawshan waxa weeye meesha la yiraahdo baydhabo een waxaan sidoo kale ognahay meesha la yiraahdo gaalkacyo ayadana in maan dhawdeen ka hadlaynin nin dilay gabadhiisi laakiin way nabad qabtaa alxamdulillaah laakiin aabahe dilay walaalkeedna dilay macnaha waa gabadha uu qabay aabahe iyo walaalkeed buu dilay waa dumashigi oo qoyska ahaa in maadeer waxyaabo noocaas ah islaahay oo family dhan buu dadna kam ka dhigay oo shan qof ah oo qoys qulaataa maanta arinta sa ka jirta baydhabo ee waa arin aad u foolxun
waxaan kala dhimay ka habli chance lagu weeyay ayaa baa halkii doonayay ayaa halkii xarayay way habli dad waxa nafsoodi la yaaceen ha wallahi in ragayni isasoo hungureyno waa dhibaatay teeda leeg waana ma garatay deemka labada inay dabay soo daba gara deena iska ilaaliyeen wi deme absiba badan ka daawul dumarka de ragii baa laga baqan jiray ragii baa ragii ka baqanaya waxa taa iyo kaagul waran in laban inay soo daba gala waxa saasi mobil bay rabaan lacag bay ka rabaan oo ku baaranaya ha laakiin kadan naftaada u baqweeye yaa wallahi waxa sheekada cusub ba soo karay wallahi waxa sheekada laga nasaato waxa sheekada laga nuxo waxa sheekada laga boqo waxa sheeka gayiga Soomaalidu dhan saameyn ku yeelanaysa waay fool xumaan weyn rag rag kufsaday horta day wax aan maanta aan oran karno waxaan ku tilmaami karno ma garanno ilaahay ceebteen haastuna leenahay wixii kufsad ninka la kufsadeena ilaahay naba gartaraha uga dhigo oo ilaahay naga baabiyo waxay soo wadeen ninka la kufsadeena horta waxaan oran waayay sabab qurux naga ekaato waayo ciil buu ka xiyoortay ninkaasi ma garanay laakiin waxaan codsanayaa in markaan sharciiga loor keeno de نورت محي نقد دين شريعه محي قاعده دورت دورت الدم والله مين قبر كفصدي ده هو كفسو ها ولونين لو كيستا كسي فالح هرت كفسو ما نسكودين هدونني هدون ها وكفسو ما غرت مركا ولو كفسي ادو فالحن نيمكا وحان عدسن لها ان ان لسيدين هدي كان نولشاس وحي نقد دونتا خيل هيركي لبي ددك سكون غرونيه وين دافي دونتا lab lab iridaan arki doona dad dad gariidaan arki doona maadaama inaan leedahay hablay kufsaday ayay arki doona ilaahay ka dhigay markaas aan arintaas arin yar fudud aanay u noqonin oo arinta loo sahashin waxaan codsan lahaa sharciiga la horgeeyo in dagaan adag dadkan lagu qabto oo aan la siideynin oo sharciiga la marsiiyo si ay bulshada karna ay runtii uga gaabsato oo aan la cafinin raga sidoo kale dawo qoomadloodnimo qoomadloodka la sheegay wax weey waanin inuu tagay iyo gabadh gabadh u tagtay wallahi waa qoomadloodnimada waxa ay hawl yar ma waa hawl shalkii ugu dambeeyay sinteeda leeg sinada ilaahay waa naciib qoomadloodnimadu way ka sii xad jirtaa waa de waxaan qiyaasi karnaa maaha ma garatay marka intii tan halaag ku mudan leen naga qabta walaa nimaka gacanta lagu hayo yaan la siidanayaan la cafinin oo xabsi ku uriya ha ku uray sharciyada sidii hal marsi hadii dil tahay haday waxaan ku dhagax lagu dilayo hal marsiyo macnaha waa arin aan la dheersan kareen oo aan la fudaydsan kareen ha de waa waqti wal islaagaya si waan marka ilaahay naga qabtaan leenahay in muqaalkeena ku sii dheeraano ma doonno in waxaan idin kaga tageyna in yaan la siideenin sharciga hal marsiyo qof u quuray walaalkii inuu kufsi ula kaco wulna ay badan yihiin yaani wax kalena way soo socdaan isaga iyo kuwi kale ba hal soo qabtay macnaha isagana waa la hayaa kuwa kalena waa la garanayaa hal soo qabto gacanta lagu soo dhigo sifada sharciga hal wada mariyo maadaama channelkan Yasmin aan lahayn firtay aniga im kan channelka soo xidhaya aad iyo aad baan u mahadsanahay asxaabta qaaliga muqaalka si sheegaya subscribe tii like tii share tii comment kanaal si wadaaga sidoo kale channelka bartan kaaga soo Yasmin aan lahayn ayadan linki ka xaqoosan idii soo dhigaya ayadan soo booqda subscribe tii la soo dhaca ha socota hawsho loo kala bixmaaya bye bye aga diiban hasno waa min qiiro leere liiban weeba laakiin haysde intii aad kufsatay magal kureykaas kufsi weeyeen ku bilaawasi up to now meelasan ku gaadeen meel mari intii aad kiila jarti walaal ka qaadi meel aad jeeyti inta qofo isticmaali oo jaran jaray step aad oo been ninka sheegay inuu ku warhayn waa isan soo bidan step bilaaw ila dhamaad ninku sheekay weeba kureykaas eeytu seeniya lan leero baawr ku si galantiis ku wadiil baawr ka lan kilemo is dhugooyido yar ad